oo ay ayifnimo awdal khaatiyan ka jaagan tahay meesha nin reer buu joogo magac ilaahay koob shaal ma siin qoraawdo cunsurinimo in la idin ka rifo Soomaalanta istaayshanba dad reer baadiye ah oo joohala ah oo geel jira ah oo imiku diintu gaadhaa tiirinimo iyo hadeen deen weydan anagu idma faragelinay annagu dadka waxaan ahay dalka dajiyay Soomaaliland la leh Soomaaliland aasaasay Soomaaliland abuuray Soomaaliland ku dhex nool horumarka maanta boor magaadhay halkay marayso ayaad idinkuna waxaad ku xisaabtamaysaan 84 baa la siiyay waa reer baadiyaad haydan 1914 ka xagga laga siiyay adiga 1914 ki 1919 baa aniga xad kala mariyay halkan Itoobiya Ingiriiska iyo Soomaaliland boortaydan waxay xad ku maraa 1919 maalintaasi waana lagu dhawaaqay naga Ingiriiska sheegaysa waa ninkii aan kaga saxiixanay sayla ee ay reer boorama ku yiraahdeen kuma dhali kartid qof xataarada aad sheegaysay badoonimada aad sheegaysay mataad isku kala jabisay reer bariba horumarka goboladaada iyo degmooyinkaaga wala garanaya hordu waxa uu sheegay waxa ka jira xildhibaan mid kaas maaha waa dadka magaca dili weeyaan reer burco ma wada xumaa laakiin haddii ninkaasi wax ka qaban waayaan dadka noocaas ah haddii wax ka qaban waayaan waa dhibaato magaaladoodii ceyb soo yeeti weeyay awdal ilaa 1984 la imka ay burcadaas nadaw socotaan isku ka dhiraysa ilaahay baan kala fadilay baan anigii burco ya waa dad xin miidana wadcaay maayay ninkaas ay carisiyay wadcaay maayay laakiin waxaan leeyahay ninkaasi hadii jawaab degdeg ah ay reer burco ka bixin waayaan tay wax kalaan ku jawaabi ta kala aniga waxaaba kadi way iga daranba nin baa jirta la yiraahdo nin jawaan la yiraahdo jirta mugs isaguna boorma ku washay war ninkan jawaanay maxaa isagana boorma ka galay boorma waxaan ka galay bucaas hadii labaad iyo saddexaad ilis ninkaasi mar hadduu hadlay baa anigu wax leenahay caasimada koowaad baaban lahay saacadda laga bilaabo tu labaad iyo xoodnaga istambe tu koowaad baaban taa anigu tahayba taa waa halkii ciigaal walkii dowladda lagu sameeyay caasimada koowaad baan nahay wadanka waxaan nahay meesha ugu nabadgelyo iyo nabadan nahay hooyga aqoontaan nahay hooyga ilbaxnimadan nahay hooyga xadaaradaan nahay hooyga horumarkaan anagu number 1 baan wax walba ka nahay tafanka uu leysan yahay aniga wax walba sheeganayaa gabayay waxa uu sheeganayaa Cabdisalimo Soomaali oo aan ruwaayad iyo fan iyo heesinba barkii laga hindisay gobolka magaalada Boorama gobolka Wadabayd Cabdisalimo Miyilawi Xasan Sheekh Muumin Miyilawi ya Aadir Saaq Miyilawi ninkani Cabdi Xasan Buuni Miyilawi ragii magacyada lahaa ya jaa Rabbila God ma batrin kareeyay waxa weeyaan anigu damaad kuma faanayne waxaaba tusaale inoo baan ku nuxkadiyo intii boona ma keentay madasha intii Soomaaliland la sameeyay xagee joogendii may sameeyaan nabadgelyo iyo dowladnimo magaaladooda waxay raadaan burca lagu aasaasay xagee laga aasaasay awdal baa lagu aasaasay buur ma lagu aasaasay Soomaaliland hadda dadun san laba wadan bixal leh laba wadan ay xal leh waa dhul beereed waa dhul macdaneed badna waan gobolkaygu leeyahay waa dhulkiina qaraxa ee siigada casle heede ee khaatiyanka naga dhigteen hadero waxa weeyaan dad rawaad naga daayay hadii kale wallahi billahi tullahi jawaab dhabaal leh siinay ma waa hadweydin caadi wadan la arsanaad kadib gabagabada.